Dowladda Rwanda ayaa qaabishay 19 qof oo qaxoonti iyo magangelyo doon ah oo ka yimid Liibiya iyadoo hoos imaanaysa barnaamijka ay taageeraan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga midowga Afrika iyo midowga Yurub waxayna isugu jiraan 83 Suudaani ah 33 Eritrean ah 19 Soomaali ah 7 Itoobiyaan ah iyo 2 Koonfur Suudaani ah qaxoontiga iyo magangelyo doonka ayaa lagu raray barnaamijka socdaalka degdega ah kaasoo la arkay 2,500 qaxoonti ah oo loo qaaday Rwanda kuwaas oo laga keenay Liibiya tan iyo 2019kii 1,600 oo ka mid ah ayaa waxay u dhoofeen Mareykanka iyo Yurub qaybaheeda kala duwan imaatinka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ayaa ku soo biegmaya iyadoo Britain ay isku dayayso inay meel mariso sharci cusub oo ogolaanaya in qaar ka mid ah magangelyo doonka u rarto Rwanda inta laga dhageysanayo dacwadooda maxkamadda sare ee UK ayaa hore u laashay qorshahan iyadoo ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn وحمس خضر محمد ورك الله أنت أفكر سومالي سي بي اي وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة إذا نمالي يديد سيدا ساد سهل إفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سورت قلين عيانا سومالي قيمة جوك سوبع الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا